Khalifa Haftar wuxuu maalin ka hor ku dhawaaqay inuu la wareegayo talada Liibiya. Go'aankiisa ayaa yimid xilli magaalooyin badan oo galbeedka waddanka ku yaala laga saaray ciidamada daacadda UA. Waddamada ugu cududa buuran dunida ayaa ka falceliyay hadalka Haftar, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladda Liibiya oo markii horeba aan wanaagsanayn ay kasii darto. Afhayeenka arrimaha dibadda ee midowga Yurub, Beta Stano, ayaa tallaabada Haftar ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Wuxuu intaa ku daray in marnaba aanay xal waara u noqon doonin Liibiya. Ruushka oo baritaara General Khalifa Haftar wuxuu isaguna sheegay in aanay soo dhaweyn ahayn tallaabada Haftar uu shaaciyay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Lavrov wuxuu xusay in dhanka kale aanay aqbalaynin in dowladda la aqoonsan yahay ee ra'iisul wasaare Faisal Siraj ay xiriirka u jarto Haftar. Waddamada Jarmalka iyo Mareykanka ayaa iyaguna walaac xoogan ka muujiyay baaqa General Khalifa Haftar. Waxay tibaaxeen in wadahadal laba geesood ah xal lagaga gaari karo khilaafaadka ka jira gudaha waddanka Liibiya. Khadar Heybe, Saab TV.